qiyamka markan ka imaado waxaan rabaa saddex fariimood oo kooban inaan ku daro. Fariinta koowaad waxaa weeyaan dalka saa ka warqabtaan waayadan xilli aad u adag uu marayo, jamhuuriyaddeenni Soomaaliya la dhihi jiray, dib u mideynteeda iyo nabadeynteeda iyo daldhiskeedo dhan waayadan imtixaan badan baa ka jira. Dadkii federaal iyo 4.5 iyo fahandiimeed gaar ahaa aad loogu mashquuliyey. Saan aniga qur-aankii xadiidka u fahmay inaa ila fahantid moogi, haddii aadan ila tukan karin waa wareer. Haddaana isku reer ahayn oo 4.5-kaas aanan jifo ka wada ahayn, haddaan ila tukan karin oo ila noolaan karin oo ila shaqaysan karin ayadana waa wareer. Haddii aanan isku gobol ka imaanin oo aanan galmudug isla ahayn ama South West islaahayn ama Jubba Interim islaahayn ama Somaliland islaahayn ama Puntland islaahayn ama Durwaland islaahayn iyo Bisadland ayadana aanan wada dhaqmi karin ayadana waa wareer. Dadka dhalinyarada waxaa la yidhaha 75% wala marka dad dhan oo bulsho dhan oo qarni 21-aad joogta oo muslimiina oo aad ogtihiin heerka korarka inuu kheyru caadi yahay, leanna waxaa nala ogol yahay inaan 4 markiiba guursano. Sida dunida horumartay ay laba cunug bas u dhalaan, Shiinaha one child policy uu lahaa hadda laba laga dhigaan maqlay waaye dhacay. Muslimka ma leh wax xanibaadahaas ma leh. Saasoo ay tahay markii la yiraahdo 75-75 waa dhalinyaro waa fahmi kartaan inaad tihiin laf dhabarti. Waagi hore dumarka waxa la dhihi jiray waa backbone bulshada laf dhabarkeeda haweenka waa la dhihi jiray. Hadda haweennimada inta la gaaray dhalinyaranima ka horeyso ma. Wiilka dhalinyarada ee la rabo inuu wax dhalo iyo gabadhii dhalinyarada ahayd wax u dhali lahayd haddii aysan ka soo aroorin saddex arrimood. Waxaa la yiraahdaa si loo helo bulsho caafimaad qabta oo loo helo dal caafimaad qaba oo loo helo xadaarad caafimaad qabto ay ku noolaadaan waa saddex: bulsho caafimaad qabta, dal caafimaad qaba ay ku noolaadaan, iyo xadaarad caafimaad qabta oo ay kula noolaadaan, saddexda iskula noolaadaan. Si loo helo waa in la helo hooyo wanaagsan. Hooyo Facebook maahan, waa hooyo wanaagsan in la helo. Imo iyo WhatsApp iyo Instagram iyo Snapchat waxaan odhanna mashquul ku ahayn oo mashquul ku ah odageeda iyo ilmaheeda, martideeda, meertadeeda, deriskeeda, ma garanaysaa, iyo bulshaweynta Soomaalida, aqribada, odaga qaraabadiisa, salaturaxmi, inay sadaqo bixinayso, inay ayada mashquul isku tahay, inay odageeda mashquul ku tahay, inay ilmaheeda gurigeeda inay mashquul ku tahay. Haddaan la helin bulsho caafimaad qabtana ma imaanayso, dal caafimaad qabana ma imaanayo, xadaarad caafimaad qabtana lama helo. Leanna dee maanta oran maamadii Facebook ku jirta odagii caruurtii xanaanaynay waa wareer. Waxaa kaloo la rabaa baa la yiri waxbarasho tayo leh. Haddii naloo dhigo juqraafiga Shaariqi iyo Sharje iyo goormaan boosaaso baranayna iyo Hargeysa iyo Kismaayo, Kenya manhajkeeda meel Soomaali ma uga jira ugama jiro. Qolo walba manhajkeeda hadduu juqraafi ahaan lahaa, hadduu taariikh ahaan lahaa, ayada isbarta. Leanna sayniska laamihiisa kala duwan hadduu ahaan lahaa si guud, xisaabta iyo luqaduhu waa universal. Adduunka oo dhan haddaad Jabaan ka tegtid, atom atom uu taagan, molecule molecule uu taagan, iyo waxbarasho tayo leh diin iyo maadiba, saynis, teknolojiyad, luqado, fan kasta, iyo haldoor xurmaysan oo qofka bulshada indhaha waa markuu soo istaagay in la dhagaysto oo la xurmeeyo, wuxuu sheegayaa dadka fariimuhu siinaya meesha u diraya la qaato. Waxaa imaanaysa bulsho caafimaad qabta, waxaa imaanaya dal caafimaad qaba, waxaa imaanaysa xadaarad caafimaad qabta oo aan ku noolaano. Aniga labadaas fariimood ha la iga qaado haddii Ilaahay iraado. Fariinta saddexaad waxaa weeyaan oo aan jeclaan lahaa kulan kale oo kan ka weynan uga faa'iidaysto, waayadan dambe waxaa jira cudur la yiraahdo HIV and AIDS. Dhalinyarada iyo waxyaabaha ay mashquulka ku yihiin aaladahan tirada badan, apps la yiraahdaa, 10 app, 20 app, 30 app, adi shaqo kale ma lihid miya? Marka marba meel ku jeesanaysa, goormaa tukanaysaa, goormaa wax cunaysaa, goormaa isnadiifinaysaa, qubaysanaysaa, suuli gelaysaa, goormaa cadayn, goormaa shandaysanaysaa, goormaa walaalaha kaayar u naxariisanaysaa, kuwa kaa waaweyn iyo waalidka goormaa xurmaynaysaa, aqribadaada goormaa xiriirinaysaa, saaxiibada goormaa waqti u helaysaa, goormaa wax baranaysaa diin iyo maadibi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirka kaala dhexeeya goormaa gudanaysaa, kan bulshada kaala dhexeeya goormaa gudanaysaa, kan bii'ada kaala dhexeeya goormaa gudanaysaa. Leanna farad cayn keliya lama bartay, farad kifaayana wuu jira. Qolof moosa halkaas ku dhacay inaad qaadido dustbinka ku sii ridida la rabaa. Haddaan marna Facebook ku jirtid, marna Imo aadid, mar WhatsApp aadid, mar Viber aadid, mar Instagram aadid, goormaa soo jeesanaysaa? Dhalinyarada apps-kan tirada badan waxay keeneen
إن حجابك رجع يضمرك كوكلا جري أو إلهي أو كان أو ماشى كبح فضل لأن خلوضة إسلام كأد بقدر دار موا وأذكته إن رجع يضمر أجنبي إسكو عدلوبان وإسكو عدلوبان وخطر هير وحال الجاري تذكي هر صحابة وحوقف أتكذك عربيين ترميجا لأن ما وحي كبقايان ملي حين أمين زين إنك هو النبي إلهي صادر صلاة الله رب وسلام فرين وضع فرين تيور رمان إني برتان دو مرك أيوة حشون جرين يعقاش أيوة مرك حتى سؤال هذا كمل قح شو اللي ويديني ولا مر مرسيون جري إلهي محير إن الله لا يستعمل الحق إلهي حق كم حشود وحك استو الدين هذا قصة أبسن وأنا دوي ديسيت فسألوا على الذكر إن كنتم لا تعلمون حالي النبي الله دماشيك كورن مرك سير دماشيك هو بموت سقاو سيدرن مال مرك جبار ده نينكا ninkee da la dhashay aysan ku cidloon karin ninkalo ajnabi xagee jooga abiis haa weysa kama jabiy laakin walaalkiis maya laana hadii ay kala dhintaan dumar uu leeyahay laftigiisa guur imaanay waa geeyaa weysidu ka jabe marba haduusan muhram noqon karin oo weysa jabiy cidladi waa la daay facebook ay mid daahi meesha ka bixiyay wala shakaysana maxay dhaanta inaad qol ku wada jirtaan kaliyin ina qolkan yar kaliyin ku wada jirtaan iyana hata isufurtaan kamerada shaashada oo la isfiirsado la sheekeyso gabadha qorteeda qaawanta adigana lugtaada ay qaawanta dan ilaahay dadka qaar kood hadduusan ilaahay u kaalmeynin fidna la gelaya dalka aan joogno shalay ma admin saaki joran akhrana 300 oo kun oo dhalinyaro aba Nairobi kaliya cudurka HIV AIDS la wareersan oo reer Kenya meeqa Soomaali ka ah ilaahay ba garanay meeqa muslim ka ilaahay ba garanay laana Soomaalina waa joogta مسلم نواجوغا وعذر قفك وكل عهدوس إلهي بحنن أي تهي قفتو غشل وحكومة ده وكالمات قادم وغي واحد دنبا وقفك أسوسيا دينا يمال واح productivity أو دنبا أسوسيا دينا يمال إما إنو إلهي كيا أو أقوان صدو حاني قدر يهين دنبا بو حكولة هذا لأن HIV AIDS قف دنبا بكلية كومر دعو ليق دعامضو إسود دوسة بيكو حيران تاي يربط قفك للغدرة كغادي كرتا meel dhaawac ka ah qof dhaawac ah dhigiisu aad qaadi karta in aad dambi raadsatid bay ku iman karta adiga laftigaaga aad raadsatid bay ku iman karta waxay ku iman karta in kas lagu mishimo dad is guursado xalaal isku guursado aan is baarin ba sidaas ku kala qaada ayagoon is ogeyn xataa inay qabaan aysan ka ahayn kale isku daarta bay xataa iman karta laakiin hadii uusan taxadar jirin wa imanaya waydan wuxuu kamid yahay sida hadda culimada sayniska qaraan muslimiinta ay ku doodaan inuu cudur loogu talagalay oo ay reer galbeedku dajiyeen oo loogu talagalay in dunida soo koraysa lagu kala yareey kansar ilaa hadda daawo loo laayay TB da maxay ku timid Germany inuu sameeynaay kadibna ay fakatay bakteeriya fakatay TB waa dalinyaro waxa la rabaa ilaahi subhanahu wa ta'ala nabiga wuxuu yiri salaatullaahi rabbi wa salaamu alayhi soo noqda aayadii nabigu wuxuu yiri hadii aysan ahayn tawxiidka iyo salaatu raximka waa xiriirinta qaraabada iyo sadaqada aad bixisaan haday ahayn ummadu maxamed waxay galabsadeen gacanta loogu shubi lahaa wiil xisaabta inta la isugu keen lahaa qiyaamaba la islaama sugeen laakiin ilaahay muxuu nagu deynaa subxaanahu tawxiidka qaraabada aan xiriirino iyo sadaqada soomaaliya hadda saddexaas ay ku nooshay waa hore dhul gariir ka dhicla laana joorfalkii 28 sano ka hor bilowday toban laabkiisa hadda socda wax lagu dilay ma taqaanid in dhargaradka la leenaya wadaniga la leenaya wadaadka la leenaya qof kasta oo bulshada u soo kicila oo horumarkeeda ka shaqeyn laba la leen yaa dilay ma dawladda ma mucaaradka ma arsenal ba ma ajaanib ba yaa yaqaan lama yaqaan lama yaqaan haddaan marka la noqonin oo ilaahay loo noqonin fafiru ila allah haddaan ilaahay loo noqonin subxaana oo xagga laga soo bilaabanin xiriirka in la soo sameeyo community development wax la yiraahdo iyo midna kama fikiri karo انت سان ربا انا مانت ادم كبيري ادم مهتسنتين السلام عليكم ورحمة الله سبحانه وتعالى وبركاته